Mas'uuliyiinta xisbiga u cid ee gobolka Togdheer ayaa 10 kooxood oo ka jira magaalada Burca u qaybiyay qalab ciyaareed oo ay ku ciyaarayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadii lagu wareejinayay qalabkaasi ciyaareed ayaa waxa ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga u cid ee gobolka Togdheer iyo waliba dhalinyaradii la wareegay qalabkaasi ciyaareed. Aad iyo aad waxaan galabta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dhalinyaradii aanu ku wareejino qalab isboorti oo aan u dhigno laba koob. Labada koob aan ugu talagalay koob waxa weeye koobka qolada uunka gasha qaadanaysa toddobada kooxood, koobna waxa qaadaysa kooxda labaad ayaa la siinayaa. Marka galabta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhalinyarada maanta aan burcawada joogno, inkastoo 98% naga tahdiibtay oo ay waayeen wax cid alaale, cid u dooda, cid u hadasha. Xisbiga ucid wuxuu diyaar u yahay inuu dhalinyarada horumariyo, uu dhalinyarada gaarsiiyo himiladooda iyo hankooda. Insha Allah markuu guuleysto, waxaan leeyahay dhalinyarada isboortiga ah meel kasta aad joogtaan inaad nala shaqaysaan haddaanu nahay xisbiga ucid oo garab iyo muruq iyo maalba nala garab istaagtaan. Waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaanu nahay xisbiga cadaalada iyo daryeelka, annagu waxaanu nahay xisbigii dhalinyarada. Waxaanu jecelay dhalinyaradu inaanay tahriibin qayilinna ee ay isboortiga badiso. Isboortigu waa caafimaad. Hiil iyo hoobana waanu la garab taaganahay. Dirays hadday noqoto koobab, hadday kubada noqoto, isboortiga inaanu kor u qaadno ayaanu ballan qaadaynaa haddaan xisbiga cadaalada iyo daryeelka nahay. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada sharafta leh ee ciyaartooga, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anga waxaan ugu hambalyeynayaa xisbiga cadaalada iyo daryeelka ee ucid oo noogu deeqay qalabka isboorti, uguna talagalay tartanka halkan aanu ka ciyaarayna Ramadaanta, in waxa weeye uu noogu sameeyo dhiirigelin awgeed. Wadanka xisbiyo badan baa ka jira, annagu cid weli kamaanan arag waxa weeye wax agaba ama gacan qabasho, laakiin tani waa gacan qabashadii ugu horreysay waxaanu ka aragnay xisbiga cadaalada iyo daryeelka. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad hambalyo, waa maalintii ugu horreysay baan u malaynayaa ee garoonkan alaabtan oo kale ah laydinku gudoonsiiyo. Waxaan leeyahay idinkana waa idin farxad, annagana waa noo guul. Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga ucid ee gobolka Togdheer, Sacad Cabdi Boos. Waxaanu galabta halkan ku wareejinaynaa agab sportis oo dhan, kubado, koobab iyo dareysiyo. Uu xisbiga gudoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga ucid injineer Faysal Cali Waraabe uu ugu talagalay inay ku ciyaaraan inta Ramadaantu ay socoto oo koobka u dhigay. Inta ciyaartu socoto, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa inay si qurux badan garoonkan uga dhacdo. Labada kooxood ee soo baxay wanka iyo tuuga kala galana, waxaan insha Allah iyagana gudoonsiin doonaa koobkaas, aan gudoonsiin doonaa. Inta ciyaartu socotana waxaan u rajeynaynaa ciyaar wanaag, waxaan u rajeynaynaa isdhexgal, waxaan u rajeynaynaa inay xoojiso walaaltinimadooda, waxaan u rajeynaynaa inay xoojiso wada shaqaynta iyo siday dadku isugu xidhan yihiin. Waxyaabaha ciyaaruhu xoojiyaan bay ka mid tahay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.